أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند دقايستو أغو هدادان حالك خيبك النقون وحا دقايبك تهي لباتر دالك كسو دوادو وراركو يقدم بيه شركة لغسو قبقبين يا مقالدو مقدشو إسلام مركاسين إن مدى أو حيرناي قدوميها أخل كسر عبد حانشي أو قبي أهام بإسبارو ودكتي كدي مركي لغسد برصدي حريتانك شركة لغا هدلي أرماء دورشوينك سوماليا يا إلا يهدو حيران خلافك السياسيين تقبلد وقوية رئيس الوزارة الرابلة مدح دا مامول قبلد يا مدح وينياشي هوري سوماليا سيدا شيخ شريف شيخ أحمد يا حسن شيخ محمود يا إمن كولي حلين يا gudoomiyaha aqalka sare isla markaasina waxa ay doonayaan in arintaas ay soo afjaraan madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo oo ku sugan teendada afisiyona ayaa qayb ka ahayn shirka socda ee xalka looga raadinayo khilaafka siyaasiinta gobolada waqooyi ee la xiriira arrimaha doorashooyinka Soomaaliya farmaajo teendada ayuu dhex fadhiya madaxdi kale sida Roble maamul goboleedada madaxweynayaashii hore ayaa iminka xalinaya faahfaahina dheeraada ayaa ka soo baxaya kulanka u dhexeeya gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo xubnaha mid uga musharaxiinta mucaaradka oo maanta ka wada qayb galayay shirka gabagabada ee doorashooyinka qaranka kulanka oo ka dhacay guriga Cabdi Xaanshi ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loogu qancin lahaa tabashada uu ka qabo doorashooyinka ugana qaybgelin lahaa xiritaanka shirka wadatashiga ee maalmihii lasoo dhaafay ka socda teendada afisyone wararka qaar ayaa sheegaya in xubnaha mid uga musharaxiinta mucaaradka uu horkacaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ay horkacayeen madaxweynayaashii hore ee dalka ay ugu dambeyn ku qanciyeen gudoomiyaha aqalka sare inuu qayb ka noqdo munaasabada lagu saxiixayo heshiiska doorashooyinka 2012 watanka intii uu socday shirkaani gaarka ah waxaa goob joog ahaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Shariif Sheikh Ahmed Rais Wasaari hore ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre musharax madaxweyne Cabdi Kariin Xuseen Guuleed musharax Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsamee xildhibaane aad u fara badan oo mucaarad ah sidoo kale wararka ayaa intaas ku sii daraya in tabashada gaarka ah ee uu qabo Cabdi Xaashi la tixgelin doono isla markaasina si guud loo xalinayo maadaama Ra'iisul Wasaare ku xigeenka dalka loo badiyay xubnihii u matalayay gobolada waqooyi cabashada gudoomiyaha aqalka sare iyo xalinteeda ayaa waxaa soo dedejiyey kadib markii xalay uu shaaciyey in uusan qayb ka ahayn heshiiska doorashooyinka ee lagu gaaray magaalada Muqdisho maadaama uusan matalaad ku lahayn shirka lagu soo xirayo afisyone khilaafka ayaa sidoo kale soo xoogaystay kadib markii uu Cabdi Xaanshi ka biyo diiday qaadashada shan xubnood oo laga siiyey guddiga farsamada ee xubnaha gobolada waqooyi soo xulaya wadahadallada doorashooyinka ee lasoo xirayo ayaa soo afjaraya khilaaf bilooyinkii lasoo dhaafay ka taagnaa doorashooyinka dalka dhinaca kale ayaa soo magacaabaya guddiga xalka kama dambaysta ahi ee ka gaaraya arrinta gobolka gedo shirka doorashada ee ka socda magaalada muqdisho ayaa waxaa heshiis looga gaaray qodobadii ugu adkaa ee horyaalay madaxda u shiirsan magaalada muqdisho gaar ahaan xiisadda gobolka gedo oo markii hore si gaar ah uga dhexeysay madaxweynaha waqtigiisa dhamaada maxamed cabdullaahi farmaajo iyo axmed madoobe shirweynaha ayaa isku raacay in arrinta gobolka gedo lagu dhameeyo in la qaato soo jeedinta guddiga farsamada ee ku shiray magaalada baydhabo kaasi oo dhigayay in la magacaabo guddi dib u heshiisiin ah oo xalka madambeys ahi ka gaara xiisadda iyo in axmed madoobe uu maamul cusub u magacaabo sida ay ogaatay warbaahinta ra'iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Axmed Madobe ayaa guddi gaar ah u xilsaari doona si ay arintaasi oo muddo soo jiitamaysay xalka madambeys ahi looga gaaro labada mas'uul ayaa magacaabay guddi isku dhaaf ahi oo arintaasi xalka madambeys ahi ka gaara maadaama ay xiisadda gobolkaasi qayb ka tahay khilaafka doorashooyinka in muddo ahi soo jiitamaysay sidoo kale waxaa intii uu socday shirweynaha doorashada la isla qaatay in guddiga doorashooyinka ee muranka badan ka taagan yahay lagu beddelo guddiyo cusub oo kalsooni ka haysta dhammaan dhinacyada ku shirsan magaalada Muqdisho waxaa dib loogu noqonayaa sida ay xogtu sheegayso guddiga doorashada ee maamul goboleedyada iyada oo ay jiraan qodobo cusub oo lagu darayo heshiiska cusub ee qalinka ku duugayaan madaxda dowladda federaalka maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir waxaa xusid mudan in booska madaxweynaha waqtigiisa dhamaada maxamed cabdillaahi farmaajo oo saxiix ku lahaa heshiisyadii hore lagu beddelay ra'iisul wasaare Roble oo isagu la wareegay arrimaha doorashooyinka iyo amniga heshiiska lagu wado inay qalinka ku duugaan Roble iyo saxiixayaasha kale ayaa soo afmeeraya ismari waa qaatay muddo badan kaasi oo jahwareer siyaasadeed iyo mid amni geliyay dalka oo idil si kastaba ha ahaatee haddii shirkaasi saxiixiisa u dhaco waxaan soo gudbin doonaa khudbadaha madaxda halkaasi saxiixayaasha ah fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya taliyaha ciidanka lugta jeneraal biixiyo u dhashay beelweynta mareexan qaraaban la ah madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo ayaa xuquuq ka jaris iyo waranti soo qabasho iskugu daray saraakiishii ciidamada badbaado qaran ee farmaajo ku qasbay inuu ka laabto waqti kororsigii sharci darada ahaa
gilgilay dalka Soomaaliya tilabada uu general biixi ku beegsanaya saraakiisha ciidanka badbaado qaran waa tilaba ka hor imaanaysa heshiiskii uu saxiixay ra'iisul wasaare Roble ee dhigayay in aan la ugaarsan karin shaqana laga joojin karin ciidamadii badbaado qaran ee heshiiska lala galay laguna xadgudbi karin ciidankii badbaado qaran ee ka hor yimid madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo saraakiisha ciidanka badbaado qaran waxay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan hadii ra'iisul wasaare Roble tilaabo ka qaadi waayo general biixi iyo xulufadiisa ku qabiilka ahi ee madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo adeegaya sidoo kale saraakiishaani ayaa colaad hurinta iyo isir nacaybka ku dhisan argoosiga beelaysan ayaa iminka lala yaaban yahay si kastaba ha ahaatee wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya in saraakiil sarsare uu ka mid yahay madaxweyne in halkaasi xilkii laga qaaday hase ahaatee ilaa iminka maysan ka hadlin musharaxiinta mucaaradka oo awal badartood u imaadeen ciidamadani inay badbaadiyaan muddo kororsigii madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo dhinaca kale nuxurka heshiiska doorashooyinka ee maanta la filayo in lagu dhawaaqo ama la saxiixo waxaa lagu wadaa in maanta lasoo gebagabeeyo halkaasina shirka lagu saxiixo qodobadii lagu heshiiyey hase ahaatee wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya shirka munaasabadda loogu talagalay in lagu saxiixo warmurdiyadka la filayo inuu maanta ka soo baxa waxaa la adkayn doonaa in doorashada ka dhacdo laba deegaan doorasho oo maamul goboleed kasta ah iyada oo xal laga gaaray gedo oo markii horeba uu farmaajo ku dhiganaa waxaa kale oo sidii hore ahaan doono tirada codbixiyayaasha ee dooran doona halka kursi oo ahayd 100 qofood waa golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya waxaa kale oo baarlamaanada heer dowlad goboleed ay soo dooran doonaan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya guddiyadii lagu muransanaa oo isbeddel lagu samaynayo iyadoo la filayo in ra'iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada ay soo magacaabaan xubno hor leh arrinta amniga wararka waxa ay sheegayaan in amniga doorashada ay sugi doonaan amisom iyo ciidamada booliiska iyada oo laga ilaalin doono ciidamada xoogga dalka inay ku lug yeeshaan siyaasadda iyo arrimaha doorashada waxaa kale oo la xusi doonaa in booliiska ay noqdaan kuwii hore ee aan ahayn kuwa gaarka ah ee dhowaan uu samaystay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo sidoo kale waxaa ka mid ahay qoondada haweenka oo ah 300 jadwalka doorashada wararka ayaa sheegaya in la dejinayo jadwalka doorashada oo macquul ah iyada oo 6 bil gudaheed lagu soo gabangabayn doono dhammaan doorashooyinka 2021 inta badan waxba iskama bedelayaan shuruudaha laga rabo xubnaha ka mid noqonaya baarlamaanka iyo lacagta laga rabo oo ah aqalka sare $20,000 halka aqalka hoose ee baarlamaanada ay noqon doonaan $10,000 sidoo kale maanta ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo isla markaasina lasoo bandhigo waxyaabihii lagu heshiiyey dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid